quruxda dhabanka iyo dhalaalka, jirkiyo dheeh iyo dhamayska, mid loo dhiga lama abuurin, dunida lama dhigin dhigeedba. Daqaatiirow, ugu horeyn waxaan soo qabanayaa maansa aad tirisaa adigu. Maansada waxaa la yidhaahdaa dhamays. Bal dhamays sidee bay ku timid, waqtigay ahayd, bal noo yar falanqee. Horta dhamays waa maansooyinkayga, maansadaan ugu yar jecelahay marka dhinackayga iyo dhinaca amaanaha. Maansadana waxay iga duwan tahay maansooyinka kale. Maansadan haddii aan taariikhdeeda sheego, ilaa 2019 bilowgiisi meelaha ayaan curiye, bishiisa afraad meelaha ayaan curiye maansadan. Aban curiye maansadan waxaan ka curiyey ama aan curiyey sababtan curiye waxay ahayd waxaan is yidhi mala awaal ma heli kartaa ah inaan weligeed hooyadeed canaanan, aabaheedaanu canaanan, waalidiinteedoo dhan hortaanu canaanaynin. Teeda kale inantaasoo ah mid qur-aanka dhammaysay, inantaasoo ah haddana mid aan adduunka dadka ku nool lamid ahayn, kadib inantaasi hal macno waa haddii macno aad samaysan lahayd ama inantaasi lagu odhan lahaa maanta Cabdiqaadirow dabeecada caynkeedu yeeli lahayd ama nolol caynkeed ama maskixiyan sidee u dhaqmi lahayd ayuu baan maansadan ku shabahayaa. Marka maansadan waa maansooyinka malaawaalka in curiye, sababtan curiyena ay tahay maxay ahayday inan ka duwan hablaha kale. Taasina waxaan u maleynayaa inta mustaqbalka insha Allah diin ay raadaan waa inan inantaasi markaasi wax gaarsiisay tamaan odhan karnaa. Bal maansadaas wax nooga taabo. Maansadan waxay tiraahdaa quruxda dhabanka iyo dhalaalka, jirkiyo dheeh iyo dhamayska, mid loo dhiga lama abuurin, dunida lama dhigin dhigeedba. Waxay tahay ruux dhabeela, waxay tahay ruux la dhowrtay, la dhowrto loo nuglaaday, dharaaqula lama dharbaaxin, canaan dhegaheed ma qaadin, xumaan lama dhool cadaynin, khiyaamo kumay dhaqaaqin, quruxda waa dhool hilaacay. Bal eeg sida loo dhameeyey, dhameeyey loo wanaajiyey. Waxay ka heshaa dhegaysi waraha taxana ee dhankayga qur-aankana dhigashadiisa dhammaysayadoo dhallaana. Ma sheegta dhambaalla beena, ma dhiibta waraan dhacaynin, ma dhaadana muuminiinta, ma dhoofina waa dhulkeenna, dhaliil iyo eyel ma dhoobna, ma dheelida eray samaana, dhaqaalana way taqaane, dadkii dhalay baa ammaanle. Haddaan sheegoon dhammeeyo dhimaha qalbigayga weeyey, waxay dhaxashoy abaartay dhammaan ilaalaha jirkayga. Marka intaa halkoo min kasoo qaadani.